qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada beledweyne xarunta gobolka Kiiraan ayaa dhaleeceeyay xirig loo geystay wariye ka howlgalaya magaalada Jowhar ee xasimada dowlad goboleed Kir Shabeelle. Wariye iqar oo wakiil warad u ah TV ga Soomaali Cable xaruntiisa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha dhexe ayaa lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Jowhar ee xasimada dowlad goboleed Kir Shabeelle. Maamul Kir Shabeelle ayaa noqonaya maamulkii ugu horeeyay sanadkan gudihiisa lagu xiray tiro dhowr wariyaal ka howlgalaya deegaanada maamulkaasi. waa kuwan qaar ka mid ah wariyaasha gobolka Kiiraan oo siyaabo kala duwan ugu hadlay xiriga loo geystay wariyahaasi. bismillaahir rahmaanir raxiim. magacaygu waa Bashiir Cabdulla Cismaan, kana mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Kiiraan. kulankan aan ku yaranay magaalada beledweyne waxaan inta badan ugu hadalnay tacadiyada loo geysanayo saxafiyiinta ka howlgasha deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle, iyadoo tacadiyada sanadkii dhammaaday tacadiyo badan ay sababta aan ku cambaareynayna waxay tahay waa maamulkii ugu horeeyay wariye u shaqeeya bulshada markii ugu horeysay xiray. magaalada Jowhar waa wariyihii labaad ee lagu xiro, waana ka xunnahay haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada beledweyne. sidoo kale magaalada beledweyne waxaa lagu xiray wariyaal ka tirsan, waa wariyaal ka howlgalaya magaalada beledweyne. marka haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Kiiraan, waan cambaareynaynaa xiriga loo geystay gabadhaasi iyo sidoo kale wariyihii ka horreeyay ee la xiray. wariyaasha ka howlgala magaalada beledweyne waxaan aad kaga xunnahay tacadiyada wariyaasha loo geysanaya sanadkan lix iyo labaatan maalmood jirsaday. waxaad la socotaan in deegaanada Hirshabeelle xilligani tacadiyo kala duwan oo dhinaca saxaafadda ay kula kacayaan maamulka Hirshabeelle. sababta aan ku cambaareynayna waxay tahay waa maamulkii ugu horeeyay wariye u shaqeeya bulshada markii ugu horeysay xiray. magaalada Jowhar waa wariyihii labaad ee lagu xiro, waana ka xunnahay haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada beledweyne. wariyaasha wariyaal lagu xiray deegaanada maamulka Kir Shabeelle sanadkan cusub 2018 ay xireen wariyaal dhowr ah. maxamed tohone ciilaa maxamed daad, wararkii star beledweyne.